halkani waa wadani news. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday oo shaaciyay inuu shaqo joojin ku sameeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kadib eedeymo uu jeediyay. Roble oo ka jawaabay go'aankaasi ayaa markii hore farmaajo ku tilmaamay madaxweynaha hore, wuxuuna sheegay in tallaabada uu qaaday ay baalmarsan tahay shuruucda dalka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in farmaajo uu bilaabay inuu awood ciidan kula wareego xafiiskiisa isagoo ka digay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda Villa Soomaaliya. Warka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee quseeya shaqada ra'iisul wasaaraha iyo isku daygiisa inuu ciidan kula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in wixii mas-uuliyad ee ka dhashaa waxa haatan socda uu qaadayo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday. Mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayuu yiri Roble oo sii hadlayay. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay ra'iisul wasaaruhu inuu sii wadi doono waajibaadka loo igmaday isaga oo shaaciyay in uusan cidna ugu heebeysan doonin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqo maalmeedkiisii, waxaana ka go'an in uusan cidna ugu heebeysan gudashada waajibaadka qaran si uu dalka u gaarsiiyo doorasho horseeda in awood lagu kala wareego si nabad ah, ayuu yiri. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xaaladda ay u muuqataa mid haatan ka sii daraysa iyadoo lagu jiro xilli adag iyo marxalad doorasho. Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ee ka dhashay khilaafka doorashooyinka, waxaana haatan laga digayaa in dalka uu galo dagaal sokeeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhamaaday hal sano koor ayaa waraaq waxa la soo saaray waxa uu ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Qoraal xalay xilli dambe oo saq dhaxaa lagu daabacay bega Villa Soomaaliya ee Facebooka ayuu Farmaajo ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra'iisul wasaaraha Roble. Villa Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in shaqo ka joojinta ra'iisul wasaaraha Roble oo Farmaajo u cuskaday qodobka 87aad ee dastuurka ku meergaarka dalka, iyadoo qoraalka uu sheegay in qodobkaasi uu madaxweynuhu yahay hormariyaha iyo sidoo kale mabaadiida dastuurka. Waxaa sixsidu mudan in muddoxileedkii madaxweynaha ee dhanka dastuurka uu dhammaaday hal sano koor. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaraha Roble waxay shaqo joojintiisa ku micneeday in ra'iisul wasaaraha uu soo galay tuun ku aadan eedeyntii uu dhowaan u jeediyey taliyaha ciidamada badda ee ku aadaneed in ra'iisul wasaaruhu uu dhulboob ka wado dhulka ay degan yihiin ciidamada badda ee ku yaala degmada Abdicasiis. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri markuu ogaaday ra'iisul wasaaraha Roble inuu soo galay reer tuun ah oo muujinaya ku tirfalka dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga Soomaaliyeed, wuxuu isku bedelay wasaaradaha gaashaaniga iyo cadaaladda. Sidaas darteed, maadaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo galay reer musuqmaasuq ah iyo kurtarkii fal uldan guud ah, isla markaas wuxuu baaritaan ku socday tuunkaasi, wuxuu madaxweyne Farmaajo shaqadii ka joojiyey wasiirka koowaad. Tan iyo inta uu ka soo dhammaanayo baaritaankaasi ayaa lagu yiri qoraalkani soo saartay Villa Soomaaliya. Xubnaha kale ee golaha xukuumadda ayaa sii wadaya waajibaadka shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee haatan ugu sheegay in shaqadii laga joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isla dhanka kale, madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidamada xoogga Jeneraal Odwaa Yuusuf Raage in isna shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Dirir oo 28 bisha December ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey. Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada xoogga waxa uu faray qoraal oo isla xal uu soo saaray inuu shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda, isagoo qoraalka ku sheegay si loo dardargeliyo galbaaritaankii ciidanka xoogga dalka ee ku aadan tuunka dhulboobka ah ee dhulka danta guud ee dhowaan uu ku eedeeyey taliyaha ciidamada badda ra'iisul wasaare Roble. Sidoo kale, Farmaajo ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida in si waafaqsan xeerka ciidamada ay u gutaan shaqadooda, isagoona haatan amray in taliyaha ciidamada badda uu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidamada xoogga. Khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray meel xun, iyadoona arrimahani ay ku soo aadeen kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu dhowaan si rasmi u iclaamiyey shirka golaha waatashiga qaran ee looga arsanaya arrimaha doorashooyinka, iyadoona inta badan ay aqbaleen madaxweynayaasha maamulada dalka iyo sidoo kale safaaradaha taageera Soomaaliya.
صاي صاي صاي